aslaam calaykum araxmatulla barakaatu waa laamiga afkooda toosa tagay ee cusbaa muuqaalka intuu nooga bilaabanayaa laakiin maanta intay aadeynaa talow waa meel maxaadin dhahaa waa meel aada ii weydiin jirtiin aad macnaa saa ii weydiineyseen waa daashee bacdeen waa iska aamusteen ani laakiin mar walba niyaddaan ku hayay inaan mar uun soo bandhigo muuqaalkaas aada dhowrka mariga codsateen laakiin jaaniskaan ii saamixin jaaniska maantauu ii saamaxay uu ilaaha ii suurtageliyey alxamdulilah maantaan nasiib u helay in aan idiinsoo bandhigo muuqaalka ayga codsan jirteen meesha aan taaganahay waa wadada looga soo leexdo macaani taleedisho ama isbitaal macaani taleedisho wadada aan muuqaalka kasoo bilaabay ee aan taagnaa waxay ahyd

hadaa idinkaga sheekaya de ma dhamaanayo warka ila dheeraanay aniga waxaa laga yaabaa inaan xasuus la ooyo marka alxamdula wadadaan markaas igu dambeysay meesha hadda iskooska ah ee aan kasoo leexda waxaa ka dhisneyd labada dabakaaye macnaha meesha maqaayada ah iyo meesha kaleeto way ka dhisnaan jireen weligood way ku yaaleen b l ka shaqeyn jiray hadda waxaan imaaday dhulkaanoo dhanoo la dhisay hadaba aragtaan suuqay noqotay waa laga tegay micnaha cidlada iyowixii suuq caadiyaha laga sameeyay waa ujeedaan oo waxwalba yaalaan oo waxwalba aa ka heleysa suuqayba noqotayba laakiin mar markaas aniga igu dambeysay dhulkaan dhan ma dhisnayn wxawaxaan dhanmaku oolin labad kun shani tobanki aheyd meesha ugu horeyso afka ugu horey waxaa ka sameysnaa meel biibita camal qaayad weynna aan ahayn laakiin sambuusi waxsaas lagu gadkado iyo meesha kaleo kasoo horjeedo iyo laamigoo gawaari ay safnaan jirin gawaari b l ma saarnaan jirin laakiin waxaa loo raaci jiray gaarigan oo noohajabiskala daoaawtig kadibma mmaaa alla tbarla maanta laakiin markaan meeshaan imid waxaan arkay wadankeena inuu horumar weyn sameynayo leanahu dhol walboo shala banaanaa ee baadiye ahaa maanta deegaano noqday waana waxa keliyahe loo baahan yahay leanahu magaalada wax waxyaabaha ganacsiga iyo shaqooyinka dowladda iyo waxyaabahaas hinay u badato laakin anaga dee magaalada iyo baadiye waxaanba kala dhahenaa toban daqiiqa kayar ama labaatan daqiiqa layskula soconaya laakiin dunida aada macnaha dadka dibadaha ku maqan ay ku nool yihiin oo kaleto waad aragteen caasimadii waxaa laga yaabaa meelahay degan yihiin inay saacado isku jiraan anaga marka saacado waxaa noo jiraba gaalkacyo iyo hargeysa iyoaba saacado u socnaabo wadada nadiif liisha ay tahay hulkeenu markuuu iska nimceysan yahay alxamdulila marka waxaa dareemayaa xoogaa muqdishooo dhan deegaanbay noqotay maalihii shala duurka ahaa banaanka ahaa maantawaa kana maujeedaan isbitaal macaani meesa looga soo leexanaya muuqaalka kasoo bilaaba ilabtlagaado dan aal waba ma deganen dhul banaan oo wuxuu ahaa haawanaya maantana markaan waxyar socdo oo dhowr boosoo bannaan aan arko waxaan u tagayaa dhul dhisan xaafado dhisan waa hormar waa horsocod la-anoo dadkaan ama waa dad kusoo biiray wadanka oo meelo kale ka yimid ama waa dad magaalada kasoo guuray ama waa dad cariiriga magaalada inta dhexeen nafis qaata is yiri aada baan ugu farxa wala maasha allah waddadaan laami in la saara aada u fiiclaan lahayd maadaama wadaha dirtaan aada loo isticmaala ay tahay xaafadaana deegaan ay noqotay dareedisho macaane aagaan oo dhan waxawaaye deegaanay noqotay micnaha banaankai iyo cabsi cabsida iyo ma jirto isbitaalkan marka walaai xasuus weyn buu ugu leeyahay ayaana jiifi jiraa ku jiri jira xasuustaugu leeyahay wax kala ma ahan waa xanuunsanaa waa jiifi jira adi labaatan biro camalaa jiifa anuu jiran alxamdulilah laakiin aduunya waatanaa markii markaasne meeshaan dhan cid lee aheyd duur banaanaheyd waxaa isdhihi jiray meeshaan kulli waa ku dhiman rabtaa dhimashadaadalelagu keenay maantana waakana magaaleyba noqotaya ilaa hadda waxaan aamini la ahay wadadii aan kasoo bilaabo muuqaalka ilaa intaan inuu dhisan tahay dhismaheeda inuu isku xiranyahay oo meel banaanoo anan ku jirin meel banaan ee duur ah maasha llah tabaarakallah هنبليو صوماليا عندي كره هنبليو رهن مقدشة إن كل إسبتال معاني وادين كينا بيدني الكريم إسبتال كا واد أركيسان ماشان بعد ومتدرس الله سهل والد ذا وأركتان أنا مرك موتما عن موتما وضن كاريا عادي سر حلها أمرنا الحمد لله بن الياءه اني كو دايره فيريا ديرته اركه يا سلام يا الله الحمد لله الحمد لله يا ربي الياءه ما هذا والله الياءه من معقيه يو يو وناق نك لكن نصيبك اكو الله لهين نعدان برواقدان الياءه نصي و وطبعا قارو على غيا واتدك كنول إني سن أرك ويا أركين كر إني في ريانتي وحواي ما أقلن. ما تبقي ذل على ما أركان سدان وكرت أركان عمل قرح وهين أركو أر إلى هاي مجرو لكن أركان بحيا. ما شاء الله عرنا في بعات قرح meeshaan masjid baa ku yaalla marka hadda waxaan awal intaan meeshaan ka bilaabato ilaa laamiga meel banaana iska aheyd laakiin meelahan markii lasoo gaaro guryahan way ka dhisnaayeen waqtigaas aan idiin sheegayo labadi kun iyo shan i tobankii guryahan way dhisnaayeen guryaha dhexda dhan way dhisnaayeen waddada intaan caadiya ka ahayd waxaa kaleetoo jiray suuq isbitaalka u dhow oo maxaallaa dadku waxka doodoonan jireen inta dambe aanan dhisnayn maaana intaan dhan way dhisnaayeen marka dhulkan maashaa allah tabaarakalah waxwaay jawi degan keliya uun laami la-aana haysato maahana wax kaloo ka maqan maleh laami markii la saaraneh wuxuu noqonayaa dayman dayman caradeena iyo cirkeenna iyo dhulkeena iyo wixii oo dhan ilaah isku dheelitira wal maasha alla tabaarak raxmaan alxamdulilah weli isbitaal macaalima gaarin waa xasuustaa geedkaan quraca ee xitaa sidaanu ahaa macnadhuxusha saanaa sa loogu gedijira waqtigaasdinsheega dhulkaamu dhisno dhuusameesaasaaa loogu gedi jira quraca ku yaalay dhuuaa lagu hooskadi jiray meesaan dukaama iywaxyaab yarya saasha ku yaaleyn شوفي عنا وحسستها إن تك مثلاً ويجرين هذا حافظة ماشي عن إسم تالك ودو وووودي جاني إيه مركز ووالدك أنا لكن أنا جميش أنا لتعجب وحى إيه بنانك أو هدري تان وده ديجان كنا قدي أنا نوح ماش اسم إيه ديغان ميل بنان إيه دول كانوا ولا لكن والدك أنا سان لامبضنين واحد درتين ميل أو lagu gadi jiray waa kaasaa derbigaas waaaa maleynayaa oo isbitaalka ku dhow derbigaasu ahaa lagu gadi jiray meel maqaaxe camal ae ay ka furnayd waa xasuustaa inta maalintai baahina qabatay meelaha wax ka cuna meelaha ka raaraadinay meeshaasaa waxay ahaan jirtay oo ku dhegan derbigaan mahaan derbigaa sheega derbigaas wao sbitaala jiiridkiisa ku yaalo qeybirkadadegan hrmllaakin derbigan waa meeshadn sheeg oo maqaaxda camal usameysan sooma jeedaan ilaa hadaba inuu ku sawiran yahay derbigaan saanu ahan jiray waxba kama bedelin dhulk dhlan saa ku aqaan waa masaajidkan sidoo kaleeto saanu meesha ugu yaalay asna waxba iskama bedelin gurigan sidoo kaleeto war adi dhinacaanoo dhan aagaan isbitaalka u dhow siday hadda tahay ahaan jirtay hadda uunwaa deegaankaya sii batamahane saallay ahaan jirtay laakiin ani meesha aan aadakaula tacajubo waxay ahayd meesha hore ee marka laamiga laga soo leexdo ilaa meeshaan aan kasoo gaarina meeshaasa bannaan ahaan jirtay waxaa kaleeto jiraha dartaa isbitaalka intaa looga nexdaa ta isbitaal macaani waa kana kusoo dhawaada isbitaal macaani waa iga badbadiseen laakiin waa kana boorkiisa waad aragtaan isbitaal macaani darbigiisa ma dhowo dhul ilaahay waa dhankiisia u leexday waa ku soconayna ilaa kanteelkiisa aa ka tagno adagudahasbitaalama gelay taas balantu ma ahayn laakiin aakan xaafadaan inaa idinsoo duubay balanta aheyd isbitaal macaani وكان وأسبتال كاس قروح البطن بضن كويا قروح ذا بضن أسبتال كرنتي زع أها سفي عنا وحسوستان. ما شاء الله تبارك الرحمن الحمد لله رأسي بها روحا كلاكو ما أركايا أذن كان هذا سنتين سنتهين مقالك ليك سارة سي شرك ريا ذا وقبتان كومنتي ذا نوغو سوري ذا وحا هادا ايقا دلبان انسان وادلين صوتوبنا كان بوح انا قوي ديسين من دعوة كسر لكن أنا يعني جمر والبنية دام كويه أنا مارن أنصمايو شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.